gudoomiyasha golaha guurtida Soomaaliland oo ka hadlaya kan fadhigii 97-aad ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa halkaas ka sheegay in ajantaha kan fadhiga golaha guurtida Soomaaliland lagu soo duro muddo Kordin loo sameeyo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo fadhiga golaha guurtida Soomaaliland oo ifdiyeen 20 Xildhiban Xildhiban Cabdiqaadir Indho arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisi ka mid ahaa halka waa guddoomiyaha oo soo jeediyay